dhageystow ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka ku soo dhawaada warka fiidnimada calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sharkan beelka furuuda oo warka ugu dambeeyay waa fiidnimada jumca ah qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah beelweyn tahawiye oo kacay isla markaasina shir weyne isugu iimaanaya magaalada muqdisho ayagoo ka arinsanaya mudo kordhinta madaxweynaha waqtiga sa dhamaaday ee farmaajo si ay halkaasii iskaga kiciyaan gumeysiga cusub ee farmaajo waxa magaalada muqdisho ee caasimadda dalka si weyn uga socda qaban qaabada shir weyn ay isugu iimaanayaan beelweynta hawiye sida ay warbaahinta wax xaqiijiyeen siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda beeshaasi shirkani ayaa waxa lagu wadaa in todobaadka soo socda uu ka furmo magaalada muqdisho waxaana ka soo qayb galaya wax garadka siyaasiyiinta madaxdii hore iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada galmudug iyo hirshabeelle sida aan xogta ku helnay shirkani ayaa waxa laga soo saari doonaa go'aanno adag oo ka dhan ah qaraarkii uu dhawaan golaha shacabka ugu sameeyay muddo kordhinta madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee maxamed cabdillaahi farmaajo aadna u diidan in lagu tilmaamo kelitalis sidoo kale waxaa shirkaasi inta uu socdo caddayn doona mowqifkooda ku aadan muddo kororsiga madaxweynayaasha galmudug iyo hirshabeelle kuwaasi oo lagu wado inay ka warbixiyaan waxay kala soo kulmaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo oo marka hore ay la kulmayaan iyo mowqifka ay ka qaateen muddo kororsiga shirkani ayaa waxa uu imaanayaa xilli labadii maalin ee u dambeeyay kulamo xasaasiya uu dhex maray midowga musharaxiinta iyo madaxweynayaasha galmudug iyo hirshabeelle oo iyaga lagu tirin jiray inay ka mid yihiin maamulada daabacsan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo madaxdaani ayaa isku afgartay in dalka doorasho aado oo aan la taageerin muddo kordhinta iyadoo labada madaxweyne ee dowlad goboleed ay dalbadeen in farmaajo marka hore uga soo digaan khatarta muddo kordhinta ay leedahay taasi oo ay si adag uga hor imaadeen beesha caalamka arrintani ayaa ku soo aadaya xilli ay xaaladda dalka ka sii darayso tan iyo markii oo golaha shacabka ku dhawaaqay muddo kordhinta farmaajo waxaana intaasi wixii ka dambeeyey magaalada muqdisho ka socday abaabulo ka dhan ahay tallaabadaasi si kastaba ha ahaatee beelweynta hawiye ayaa shir weyne isugu imaanaysa isla markaasina iska qabanaysa madaxweynaha kalitaliska ahi ee hoggaamiye kooxeedka ahi ee filla soomaaliya dhex fadhiya dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo dibadbaxyo ka abaabulaysa qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka dowladda federaalka soomaaliya ayaa abaabulaysa bannaanbaxyo ka dhacaya qaar ka mid ah magaalooyinka dalalka reer galbeedka ahi kuwaasi oo lagu taageerayo muddo kororsiga labada sano ahi uu samaystay farmaajo dibadbaxyada ayaa la qorsheynayaa inay ka dhacaan magaalooyinka ay ka mid yihiin london u k iyo sidoo kale minneapolis columbus iyo washington oo maraykanka ahi iyo magaalooyin kale oo ku yaala qaar ka mid ah dalalka yurub sida sweden norwayn belgium jarmalka iyo kuwo kale sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta xubno ka mid ahay maamulka gobolka banaadir oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee dhanka amniga ayaa loo xil saaray abaabulka bannaanbaxyada kuwaasi oo lacago boqolaal kun oo dollar ahi bilaabay inay u diraan abaabulayaal kale oo ku sugan dalalka ay ka dhacayaan dibadbaxaasi dibadbaxayaasha ayaa taageeri doona muddo kororsiga dowladda iyada oo aan lasoo hadal qaadi doonin balse taa beddelkeeda boorarka lagu qori doono erayo lagu dalbanayo doorasho qofii cod ahay iyo in dimuqraadiyadda ay tahay in shacabka loo ogolaado inay codeeyaan doorasho qofii cod ahi ayaa ahayd khiilka loo adeegsaday muddo kororsiga inkasta oo xaqiiqda ay tahay qof kasta uu og yahay in doorasho qofii cod ahi aysan soomaaliya ka dhici karin dowladda ayaa rumaysan in dibadbaxyada ay beddeli karaan ra'yigii beesha caalamka kana yarayn karaan cadaadiska sida ay xubno ka mid ahay dadka arrintan ku lugta leh u sheegeen warbaahinta dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay dagaal beele dib ugu qorxay sool dagaal beeled hubaysan ayaa mar kale saaka dib ugu qarxay ceelka dhabardalool oo koonfur kaga beegan degmada dudun ee gobolka sool deryanka rasaasta culus oo labada dhinac ahi ayaa laga maqlayay goobta dagaalka waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan inkastoo aan si dhab ahay loo xaqiijin goob joogayaal ku sugan tuulada holhol oo ku dhow nawaaxiga dagaalka uu ka dhacay ayaa laga soo xigtay in dagaalka hadda jihooyin hor leh ku fiday balse faahfaahin kale lagama helin colaadaani waxaa saacadihii u dambeeyey baaqyo nabadeed ka soo saaray dhinacyo kala duwan oo ay ku jirto xukuumadda puntland fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media war culus midowga musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha hirshabeelle iyo galmudug oo heshiis gaaray isla markaasina dhabarjab weyn la gaarsiiyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo guudlaab iyo qoorqoor oo gebi ahaanba laga soo leexiyey in ay taageeraan muddo kororsigii farmaajo farmaajo oo meel cidlo ah ku soo dhacay keliya lafta gareen ayaa u haray wadahadal dheer oo dhex maray cali guudlaawe qoorqoor iyo midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ugu dambeyntii
isku raacay in gabi ahaanba meesha laga saaro ama ay san taageerin muddo kordhintii uu baarlamaanka sameeyay ama u sameeyay Farmaajo. Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulamo wada qaatay madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed, sidoo kale madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa xalay ilaa maanta shirar isdaba joog ay u socdeen. Kulamada intii ay socdeen waxaa diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee dalka uu galay iyo sidii looga samata bixin lahaa. Waxayna mudanayaasha isku raaceen in ay muhiim tahay badbaadinta iyo baajinta in dalka uu galo dagaal sokeeye. Nimankaana ay yihiin niman Hawiye islamarkaasina ay u naxaan in dalka uu dagaal sokeeye geliyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo. Madaxda ayaa isku raacay in ay meel uga soo wada jeestaan cid kasta ee carqaladeyn ku ah habsami u socodka hanaanka dowladnimo iyo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo ka dhacda dalka. Warar kale ayaa sidoo kale sheegaya in la isku raacay in meesha laga saaro muddo kordhinta uu baarlamaanka sameeyey. Dhowaan madaxweynaha Galmudugga ayaa dhowaan ka soo horjeestay muddo kordhinta uu baarlamaanka u sameeyey Farmaajo, taa oo ka caraysiisay dowladda federaalka Soomaaliya kana farxisay midowga musharaxiinta mucaaradka, balse hadda waxaa muuqata in madaxweynaha Hirshabeelle uu ku soo biiray mucaaradka. Farmaajo ayaa hadda taageero ka haysta keliya madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana muuqata in garabkiisa ay ka baxeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada, taa oo wiiqaysa labada sano ee uu rabay inuu sii joogo fila Soomaaliya ama uu ku digleeyo. Si kastaba ha ahaatee, mar haddii ay si rasmi ah warbaahinta ugu dhawaaqaan, Guudlaawe iyo Qoorqoor gebi ahaanba waxaa fashilmaya muddo kordhintii uu isku halaynayay oo niyadda ku degsanayay Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, lama oga waxa xigi doono in uu Farmaajo maskaxdooda bedeli doono ama si cad uu weerari doono. Hase ahaatee, kulamadii ay la yeesheen midowga musharaxiinta mucaaradka rajo wanaagsan ayay ka muujiyeen in aysan taageeraynin muddo kordhintii Farmaajo. Dhinaca kale, musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa deeq afurin ah gaarsiiyey dad isugu jira dan yar agoon iyo curyaamin oo aan awoodin afurka bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa musharaxii ugu horreeyey oo magaalada Muqdisho ka qaybiya deeq raashin ahay oo loogu talagalay masaakiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho. Deeqaha musharaxa uu gaarsiiyey dhammaan bisha Ramadaanka ahi waxay isugu jiraan kitaabyo Qur'aanka Kariimka ah iyo boqolaal qoys oo afurkooda lana gaarsiiyey masjidyo goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waa musharaxii ugu horreeyey oo ka danqada dadkiisa oo baahan Abshir Feero ma ahan markii ugu horreysay oo sidan oo kale ugu naxariisto dadkiisa Soomaaliyeed. Abshir Feero ayaa hore u aasaasay barnaamij la dhaho Danguud, kaas oo ka soo shaqeeyey gobollada dalka idil. Abshir Feero waxa uu ku mashquulsan yahay caawinta dadkiisa, halka Farmaajo iyo kooxdiisa ay ku mashquulsan yihiin la dagaalanka siyaasiyiinta iyo ku tagrifalka hantida qaranka iyo ku tumashada dastuurka xuquuqda insaanka ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay leeyihiin. Abshir Feero waxa uu ugu baaqay dhammaan siyaasiyiinta musharaxiinta ahi, kuwa afgembiga ku haysta waddanka iyo ganacsatada iyo dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan, in loo wada istaago bishaan barakaysan darteed in la caawiyo dadkeena dhibaataysan ee danyarta ahi. Waa musharaxii ugu horreeyey oo u danqada dadkiisa Soomaaliyeed, isla markaasina ololahaasi ka wada magaalada Muqdisho, halka siyaasiyiinta kale ay ku mashquulsan yihiin arrimahooda siyaasadda. Dhinaca kale, Mareykanka oo safiir cusub u soo magacaabay Soomaaliya, madaxweynaha Mareykanka John Biden ayaa si rasmi ah safiir cusub ugu soo magacaabay Soomaaliya, isla markaasina xilkii ka qaaday safiirka muddada dheer dalka u joogay ee Donald Gab Yamamoto. Madaxweyne Biden ayaa u xushay in safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Danjira Larry Andre, oo ah rugcada muddo badan ka shaqeynaya diblomaasiyadda, ayaa ka mid ahaa sagaal safiir uu xalay magacaabay, kuwaas oo badankooda loo magacaabay dalal Afrikaan ahi. Master Larry iyo safiirada kale ayaa u baahan inuu ansixiyo aqalka senatorka Mareykanka ka hor inta aysan qaban xilalka loo magacaabay, taa oo qaadan karta muddo bil ahi, waxaana intaasi sii shaqeynaya safiirada hadda xilka sii haya. Andre ayaa ahaa safiirka Mareykanka ee Djibouti intuu dhexeysay November 2017 ilaa January 2020, isaga oo ka horna ahaa safiirka Mareykanka ee Mauritania muddadii u dhexeysay 2014 ilaa 2017. Andre waa diblomaasi rugcada ahi oo diblomaasiyadda ka shaqeynayay tan iyo 1990, wuxuuna ka soo shaqeeyey sagaal howlgal dibadeed oo badankooda ah Afrika. Magacaabista Andre ayaa imaaneysa iyada oo xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya uu aad u xun yahay, isla markaasina wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay dhowaan ku hanjabtay tallaabooyin ay ka mid yihiin cunaqabateyn oo ka dhan ahay madaxda dowladda federaalka kadib markii ay sameysteen muddo kororsi laba sano ahi oo boob ahi oo aan heshiis lagu ahayn.
Donald Yamamuta ayaa muddo lagu eedeynayay inuu aad ugu dhow yahay dawladda federaalka ama gaar ahaan filaa Soomaaliya kuna fiirsanayay qaladaad iyo xadgudubyo badan inkastoo markii uu xilka qabtay John Biden uu beddelay Trump 20kii Janaayo 2020ka uu sameeyay isbeddelo u muuqda inuu dawladda si kulul ula macaamilayay